السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمها بدن كلن تونا سنكون سو دواد برنامج كنيه أخبارات بوليوود كما شيكوين كعصفان كهندي وحنا مرك واد برنامج كن انتي سبدن كسو قادن دونا ما حك سو كدكيس كي أكتر كي عن كاسوشان تسين جربود إيه جيرود أفرت تمن كي جو أنا وفيرين دونا مش وحال مرا توب تو حندم عن هري نقوله وداعنا كيس كان لو رجع وليه لو يقان سي بي أيضا أو قابل سنة كدم بباريس تهندية هذا ما حك سو كدكيس كسوشان تسين جربود شيكوين كودم بوحنا قبل لعبنا دا وديعش قيمها بدن سي بي أيضا ورستن سوشان تيسين دارد بو صاحب كيسو قدو وانين كاللوغو مغا عاسي دارت بثاني ايو سوزو كالقار كميدا كو جيس اما كو عون تكرياش يو كو جرنين كاللوغو مغا عاو نيراج سي بي ايو حيوي ديان شخصيات كان سؤال حساسي ما دام ايو قوب جوغو اهين مركي الله شاقة امال سو وري سوشان تيسين دارد بو دنيو جيريو دي سوكال سي بي ايو حال حقيجينا تغن قرغي او دغنا سوشان تيسين دارد بو ايو كو يال حافة بندار كتر سمان باي شان ساعد اي هالكاس جوغا وحانو كو هليان سدارت بثاني او سوشان تيسين دارد بو صاحب كيس اهي ايو كو جيس اقار كانين كاللوغو مغا عاو نيراج ماش ايا دب عن لقي سؤال بدن نوال ويدي سوكر دات كدقان كيدرس كان سؤال بدن ايا لويدي حدا وما حاكينا دا وضي عاش قيمة بدن سدارت بثاني وسوشان تيسين دار بو صاحب كيسا هاي سوكر عن تكري سيقار كان نيراج ان سؤال ادق لويدي سوكر لو رستو سوكر تنسيب بي ايدو حشرين وقت كستي او بعدان لبدا قفوت ان لهلو وايسن كبحي كرين قدها مقالة من باي صوب تا نيراج سين جايا وحو الشيغة اما دب عن وريس يوسي شبكة دا عانك اندية تودي لو مقعا وريه كسعدي حول نيراج كشيكي وحي دا عفري تبنكي جون مركي او جيري ودي سوشان تيسين دار بود نيراج wuxuu ila taariikhda markay 14kii June subaxdii aroortii hore aan guriga imaasi aan shaqay u qabsaday wili wuxuu ila waxaan soo kacay 12ka subaxnimo aroortii hore kadib wuxuu ila 8da subaxnimo markay ahayd waxaan isragnay Sushanti Sindala bood oo hordada ka soo kacay kadibna isku diyaarinay banaankii uu aado waxaan weydii wuxuu u baahan yahay wuxuu ii sheegay inuu geeyo glass BM kadibna uu geeyo ka dhawaaji wuxuu ii sheegay xogaa yar kadib inuu ugu soo laabtay wuxuu weydii xaaladda guriga iyo sida jawiga guud iyo waxaan u sheegay wax walba okay inuu yahay kadibna uu dhoola cadeey uga tago ka dhawaaji wuxuuna galay qolkiisa Niraj oo hadalka sii wato wuxuu ila saacadda markay dhabar 12kii ilaa 12kii barxiliga barqadii ayaa markale u gargaray amudana Sushanti waxa weydii quraacda uu jeclaan lahaa wuxuu ii weydiiyay sidii uu geeyay dabcan cabitaan ka sameeyay qumbaha iyo soo kalena u geeyay moos iyo soo kal orange juice oo qasan intaas markii aan u geeyay kadib uu qaatay raashinkiisii quraacda ahaan u qaatay kadib qolka ayuu soo xirtay saadartay waxaan u sheegay cunta kariyaha labad ila jooga ninka lagu magacaabo kishaaf inuu weydiiyay qadada wax loo karinayo markii ay tahay xilliga dabcan duhuradii ay ku dhowdahay laakiin markii albaabka la garaacay cid noo jawaabtay waan weynay waxaan sameeyay dabcan qadar 15 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan albaabka garaacayna markii aan jawaab weynay waxaan la xariiray ama aan dabcan la hadlay sidaarta bitaani oo asigana guriga ku sugnaa aan sheegay mudane albaabkiinu san furin kadib wuxuu sameeyay sidaarta nambarka wuxuu wax Sushanti wuxuu ogaaday taleefanka inaan laga jawaabin saadartay cabsi ayaan dareemay dhamaanteed kadib wuxuu yiraahday waxaan la xariirnay Sushanti Sindarad bud walaashiis oo aan dabcan u sheegnay sida uu xaalka yahay waxaan nagu tiraahday waan soo socdaa laakiin albaabka jibi hadii aad jawaab ka weyseen saadartay waxaan sameeyay qof waxaan u wacnay banaanka keenay albaabada furi karo kadib qofkaas wuxuu sameeyay 5 daqiiqo qaadatay inuu albaabka jibiyo saadartay wuxuu sheegay markii aan gudaha galnay waxaan aragnay wax aan loo dulqaadi karin xadintii ugu weyneed sida dartay wuxuu yiraahday Niraj aniga iyo sidaartii ninka lagu magacaabo Dibesh waxaan nagu noqotay naxdin weyn markii aan aragnay Sushanti Sindara bood oo isdaldalay oo waliba ka soo raaray amar waxadiisa soo kala tan wuxuu isku daldalay ka dhawaajiyay dharka labiskiisa oo ku jiiftay intuu isku xirxirtay ayuu dabcan isku daldalay sidaartay waxaan nagu noqotay naxdin ayuu ka dhawaajiyay waxaan sameeyay yiraahday aniga iyo sidaartii dhulka ayaan soo dhignay kadib waxaan noo imaa Sushanti Sindara bood walaashiis waxaan wargelinay booliska sida xaaladda tahay kadib wuxuu yiraahday booliska ayaa meedka qaadeen oo baaritaan ku sameeyay sidaartay daawadayaasha qiimaha badan ku gaama cunto kariyaha Sushanti Sindara bood ninka lagu magacaabo Niraj Sin wuxuu banaanka soo dhigay arrimo xasaasi ah oo aysan hore booliska Mumbai banaanka soo dhigin saadartay ninkan CBI way wareesteen Sushanti Sindara bood saaxiibkiisa dhaartin waa la wareestay labadana waxaa loo sheegay Mumbai inaysan ka bixi karin oo su'aal culus la weydiin doono kiiskan ee muhiim u yihiin daawadayaasha qiimaha badan markaan soo qaadan isla qodobka Sushanti Sindara bood aan la xiriirto ku aadan CBI inay wareesteen qoliyaha caafimaadka ee dabcan meedkii Sushanti Sindara bood ku sameeyeen baaritaan ku aadan inuu isdaldalay ama dabcan ninka in la dilay waxayna tagen isbitaalka caanka loo yaqaan Cooper Hospital waxayna ka wareysteen ku dhawaad 4 qofood oo qaabil sanayeen baaritaanka ku sameeyay meedka Sushanti Sindara bood hadaba dabcan qoliyaha caafimaadka su'aalaha CBI da weydiyeen waxay ku noqotay kooda kuwa aysan ka jawaabi karin soo kale qoliyaha caafimaadka xitaa waxay sheegeen in dabcan ay dadajiyeen baaritaanka meedka Sushanti Sindara bood oo booliska Mumbai culays ku saareen si degdeg ninka in loo gubo oo meedkiisa gabi ahaanba la gubo saadartay CBI da haatan waxay sheegeen baaritaanka inay si wadi doonaan oo qoliyaha caafimaadka qaabilsan Cooper Hospital aan laga yeeli doonin hadaba sheekada ugu dambeysa kiiskan waxaa la sheegay dabcan haatan CBI inay ku dhawaaqeen 5 dhaqaatiir oo heer sare ah in lagu wareejiyay baaritaanka guud ay sameeyeen mas'uuliyiinta Cooper Hospital
baaritaankaasna waxaa lagu wareejiyey dabcan mas-uuliyiinta shanta dhaqaatiir ay soo xusheen c b i da weliba waxaa la shaqeyn doonaan qolyaha caafimaadka ugu sareeyaan bambay qaabilsan iyo dabcan ismaamulka maharashtar gobolka mambay dowladda maamusho ayaa soo xushay c b i dana way ansixiyeen oo haddii iko waxaa lagu wareejiyey qolyo cusub baaritaanka sameyn doonaan waxayna baari doonaan meydkii sushaanti sindaarabood macluumaadkii laga aruuriyey oo qolyihii caafimaadka markii loo geyey markii ay baareen wax allaale wixii ay ka baareen ayaa lagu wareejiyey oo qolyahaas ayaa soo saari doonaan sidoo kale tan waxaa macquul ah dhaqaatiirta joogta kuber hospital ee meydka sushaanti sindaarabood baaritaan ku sameeyeen ayagana in la xiri doono ama su-aalo culus la weydiin doono sababto c b i da waxaa la sii awood dhammaystiran oo ay ku xiri karaan qof kasta ay ka shakiyaan daawadayaasha qiimaha badan sheekada halkaas markii ay marayso aan soo qaadano qodob kale oo xasaasi oo soo baxay maxkamadda sare ee bambay gebi ahaanba waxay diiday in lagu wareejin karo qolyaha delhi ka imaadeen ee qaabilsan kiiska sushaanti sindaarabood arrimaha akownka macluumaadka dhaqaalihiisa ku aadan maxkamadda sare ee bambay waxay garab siinaysaa dabcan ismaamulka maharashtara gaar ahaan booliiska bambay oo diidan in sushaanti sindaarabood akownkiisa gaarka ah lacagihii soo galay lacagihii ka baxay in lagu wareejiyo qolyaha mas-uuliyiinta ka imaadeen delhi ee dambe baarista qaabilsan laakiin c b i da waxaa la sheegay inay haystaan awood sare oo aysan ka yeeli doonin qolyaha mambay ee is-hortaagi doonaan sababto arrinta ugu weyna jirta waxay tahay waxaa la sheegay labada sano ilaa saddex sano ugu dambeysay sushaanti sindaarabood qasnadiisa waxaa soo gashay 35 crore ilaa 40 crore lacag u dhexeeya waa ku dhawaad 6 million ilaa $8 million maraykanka saa darteed qolyaha bambay waxay diidan yihin cagaas baaritaanka rasmiga in lagu wareejiyo qeyb kamida mas-uuliyiin ka imaadeen delhi oo la shaqeynaya c b i da maxkamadda sare ee bambay waxay leedahay wax kasta ay weydiistaan qolyaha c b i da waa la siin doonaa laakiin suurtagal ma noqon doonto macluumaadka dhammaystiran ee akownka sushaanti sindaarabood in lagu wareejiyo waa hadda iyo dood cusub qoyska sushaanti sindaarabuudna arrinkan way diideen waxay dhaheen annagaa xaq u leh macluumaad kastoo dhammaystiran wiilkanna haysano balse culays ka jira hindi waxay tahay waxay u sameysay qaab federaalism oo ismaamul ah malka maamulka maharashtar haddii aysan raali ka ahayn in akownka sushaanti sindaarabuud faragelin toos lagu sameeyo laguma samayn karo ilaa ogolaansho dhammaystiran ayaga laga helo daawadayaasha qiimaha badan sheekada halkaas markii ay marayso waxaan soo qaadanayna kiiska sushaanti sindaarabuud arrin la xiriirta oo ku aadan tan iyo markiiu wiilkan geeriyooda 14-kii juun waxaa soo baxayaan bugaag kala duwan oo suuqyada kala duwan ee hindi lasoo dhigaayo si dabcan loo iibsado ayagoo dabcan koobi ah oo weliba hard koobi oo la sameeyo caadi loo iibsanayo iyo ayagoo dijitaal oo dabcan internetka laga gadan karo sidaa darteed waxaa la sheegay inuu bilowday beec mushtar cusub oo ku aadan in laga faa'iido ama macaash laga sameeyo sushaanti sindaarabuud laakiin waxyaabaha ugu yaabka badani haatan la daabacayo sheekadan ku aadan waxay tahay qoraayaasha qaarkood ee sushaanti sindaarabuud noloshiisa wax ka qoreen waxay dabcan buugga ku dhex sheegayaan weligood sushaanti sindaarabuud inaysan la kulmin laakiin macluumaadkii laga qoro ninkan iyo kiiskiisa ay ka heleen awid noloshiisa inay dabcan buug ka qoreen marka waxaa isweydiin mudan sidee qof noloshiisa wax kaga qori kartaa adigoo aan weligiis la kulmin taasi waxay cadeynaa la sheegay marka sushaanti sindaarabuud an walba in looga faa'idaysanaya kiiskiisa oo lacaga kala duwan laga sameynaya xitaa qaarkood waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha badan buwaagta waxay soo daabaceen bishii julaay aan kasoo gudubnay iyo bishan agoosto xitaa qaarkood waxaa la sheegay bishii juun ee sushaanti sindaarabuud geeriyooday ayaa buwaag kasoo daabaceen waana arrin aan suurtagalayn sababtoo markii la rabo qof buug in laga qoro waa in waqti badan la geliyaa oo research badan la sameeyaa kadib ayaa dabcan buug laga qori karaa laakiin haatan waxaa muuqato geeriyadii sushaanti sindaarabuud dhan walba ayaa looga faa'iiday buwaag badana la qoray buwaagta qaarkood waxaa loo bixiyey the legendi halyeegii sushaanti sindaarabuud kuwa waxay leeyihin geesigii weli cadaalad aan helin qof walba buuggiisa wuxuu u samaysanaa ciwaan soo jiidasho leh si looga iibsado laakiin haatan qoyska sushaanti sindaarabuud waxaa la sheegay arrinkaas inay ka xumaadeen oo ay dabcan dowladda hindi weydiisan doonaan in laga hortago qoraa kasta oo dabcan magaca sushaanti sindaarabuud dabcan macaash ku sameeyey qoyskan waxay weydiisan doonaan magdhow ama waxay dalban doonaan maxkamad in lasoo taago daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale la xiriiran kiiska sushaanti sindaarabuud waxaa qeybka in dhowaan lasoo bandhigay gabadha lagu magacaabray jakraborti oo sushaanti sindaarabuud saaxiibtiisa ahayd iyo filim sameeya caanka mahesh baad qoraale isdhaafsadeen oo whatsapp isugu direen taariikh markay 8-dii juun waana maalinkii ugu dambeysay rahi jakraborti ay kasoo tagtay guriga sushaanti sindaarabuud waxayna rahi jakraborti maalinkaas u sheegtay mahesh baad inay guriga sushaanti sindaarabuud kasoo tagtay taariikhda markay 8-dii juun 14-kii juunna wiilkan dabcan wuu geeriyooday oo ilaa haatan baaritaan la socda inuu isdilay iyo in la dilay saa darteed filim sameeya caanka mahesh baad culays xoogan ayaa sana sababto waxaa la sheegay hore loogu xantay xiriir qarsoodi inuu kala dhexeeyay rahi jakraborti marba haddii ay u sheegtay xilliga guriga kasoo tagay sushaanti sindaarabuudna waxaa la leeyay labadan weli waxaa ka dhex xiriir adag balse waxaa la yaab noqotay filim sameeya caanka mahesh baad waxaa difaacday gabadhiisa lagu magacaabo jabaad iyo xaaskiisa sony rasdan oo sheegan dabcan sheekadan wax kama jiraan ay tahay oo qoraaladan beenta la sameeyey sidaa darteed waxay ka dhigantay buujabaad iyo sona rasdan waxay leeyihin mahesh baad dabcan waa ceeb ka saliim wax dhibaato uu geysta ma jirto ee fadeexo gaar ayaa dabcan la rabaa qoyska caanka reer baad marka sidaa darteed qof walba la yaabay ku noqotay weliba gaar ahaan sony rasdan oo ah marwada u dhexda mahesh baad baraha bulshada ayay soo gashay iyadoo seegaday difaaceyso halka ay kiiskan ka gaabsan leh ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan kiiska sushaanti sindaarabuud maxaa ka cusub waxaan kusoo gabagabaynaynaa aktarka caanka ee lagu magacaabo suraj banjoli asigana waxaa la sheegay gebi ahaanba wuxuu isaga baxay baraha bulshada gaar ahaan barta instagram
Instagram ku adeegsan jiray ninka lagu magacaabo Surid Banjool wuxuu leeyahay haddi kadib uma sii dul qaadan karo inaan bartan sii joogo aktarka aan damcan caanka ah wuxuu soo yiraahday asxaabta qiimaha badan nabadgelyo waan saga baxay Instagramka waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajin inaan ku soo laabta bartan marka ay dunida fiicnaato wuxuu leeyahay waxaan u baahan naaf inaan qaato dhibaato badan ayaa lagu hayaa Surid Banjool waxa lagu hayaa weerar culus sababta tan iyo markuu geeriyo Sushanti Sindarabood iyo soo kale gabadhiga xogaynta oo Sushanti Sindarabood lagu magacaabo Diisha Saliyan atooraan waxaa loo soo jeedinayaa eedeymo xoogan sababta waxaa lagu xantay in Diisha Saliyan oo jacaylka la dhexeeyay kadibna uu ruu yahay kadibna uu xiriirka u jiray laakiin Surid Banjool sheekadaas uu beeni wuxuu la aqoon buu umalay Diisha Saliyan laakiin waxaan aqaan uu ka dhawaajiyo Sushanti Sindarabood si kastaba ahaata ninkan dhibaatada lagu hayo waxaa muuqatay inay sababta baraha bulshada uu isaga baxo waxaana muuqatay Surid Banjool culayskan uu ku sii batay daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka oo intiisa badan ku soo qaadanay kiiska Sushanti Sindarabood intaas ayaan ku soo celinayaa fadlan fikirkaaga ka dhiib qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka umarno assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.